السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta golaha shacabka ama baarlamaanka shacabka waxa hor yimid madaxweynaha federaalka Maxamed Abdullaahi Farmaajo maanta wuxuu cadeeyay in Soomaaliya ay leedahay sharci dastuur ay leedahay dastuurkaas oo ka turjumayo golaha shacabkan waxay u taagan yihiin maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaana ka go'an madaxweynaha iyo golaha shacabka inay dadka Soomaalida badbaadiyaan wadankana ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah sida uu maaragtay ay ku soo heshiyaan Soomaali waxay ku heshiin kartaa wada hadalkaasina wixii ka soo baxo dhusmareeb waxa loo soo xilin doonaa baarlamaankana go'aanka gaari doono qof kasto Soomaali ana waxaan rajaynaynaa inuu inay ka soo baxaan meeshaas wax ay ku farxi doonaan waayo Soomaali waxay u baahan tahay doorasho oo maaragtay dadban iyo doorasho kale waa lagu soo daalay hadda waxaan u baahanahay doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo wadanka Soomaaliya goboladiisa dhan degmooyinkiisa shacabka dhalinyarada waxaan leenahay inaad soo dhaweysaan qof iyo cod inay ka dhacdo wadankan si kale wadankan ku badbaadaya male waa mahadsantiin